aan like ku bilaabo marka hore madaxweyne donald j trump ayaa soo booqday shalay cambaynna kaga jiray hotelka weyn ee layidhaahdo gaylord ee ku yaala aurora colorado eraboorka agtiisa dad badan oo tobannaan kun ah ayaa isugu <coughs> soo <coughs> baxay walow ay jireen qolyo kale oo kasoo horjeeday tobankaa kun oo iyaguna isa soo abaabulay oo anti trump ahaa kasoo horjeeday marka mudaaharaad bay wadeen iyaga naftooda boorar bay bannaanka la taagnaayeen haddaba maser trump booqashadiisa waxsalka ku haysaa waxaa baryahanba faafinayay war kutrikuteena oo sheegaya in abarmentiyo dhan oo dalka ku yaalla magaaladeenna aurora colorado ay qabsadeen oo ay la wareegeen venezuelan gang wax uu ugu yeeray oo gangs ka socda waddanka venezuela kuwaas o uu sheegay in ay xaafado dhan iyo abarmentya dhan iyo bilnimo dhan ay gacanta ku dhigeen arora waxaa ku nool shan boqol oo kun ilaa lix boqol oo kun oo qof dadkaanawarkaasna warka uu sheegayo war wax ka, ka jiraan ma aha mya magaalada mayr colman ayaa waxa uu sheegay in martiqaadkana iska lahaa waxa uu sheegay in magaaladiisa aysan kajirin wax dhibaato ah waxa uu sheegayo donald trumpna ay yihiin whuf iyo halkama jiraana oo fak a waa kale oo sheegay in magaalada ay saf tahay abarment la qabsaday iyo bildhimo lola wareegayna aysan jirin isolatdcasewaska jiraan marmar wax dhacaan laakin waxa uu ku kampayn kareynayo madaxweyneha wax jiro ma aha ayuu yiri anhanted him inintu imaado ao indihiis u ku arko trump aa wixii dhanba wuxuu u rogay nacayb kala qaybin iyo in uu dadka u tuso in magaaladan la weeraray hadalladiisa waxaa ka kow ahaa oo kamid ahaa the day an officeka qabsado waxaan bilaabi doonaa buu dhahay in aan badbaadiyo magaaladan arora colorado aroracolorado waxaan rabaa inaan ka badbaadiya ayuu yihi tugadan qabsatay iyo qolyahan kasoo duulay venezuela oo hubeysan bilimada iyo abarmentiyada la wareegayo so ereygii ugu horeeya u isticmaale waa kaas mister trump haddii aad ogtihiinba arora ama stateka colorado waxaa kale oo u ataagay oo weerar uu ku qaaday afka ah governarka jarred polis oo uu ku sheegay inuu ka dambeyey initiativekii ay dadkii u diidanaa donald trump in uu ka qayb galo balletka a in lagu soo qoro baletka <es> colorado si loogu codeeyo arrinkaas wuu diidanaa donald trump baa loogu diidanaa inuu ka qayb geli karo doorashada ka dhacaysa stateka <Popkeys> colorado laakiin wuxuu sheegay in governarka qayb u ka ahaa inkastoo governarka uu cadeeyey in usan qayb ka ahayn arrinkaas ayna wateen qolyo kambeynada iyyo musharaxiinta iyo howlahaas shaqo ku leh

dad kasoo baxay dunjons dunjon waxaa la yihahdaa xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo madow mara dadkan waa dad ku xukunaa bu yiri xabsi daain waa dad kasoo baxay wadamada ka yimi third warlk ah dunida saddexaad waxayna kasoo wada baxeen kuligood xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo buoro hoostooda e, ah oo wada dmadow bay kasoo baxeen marka dadka amerikaankaa wuxuu u, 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 u tusaayey

dabadan ka maraya waaa ar a hayo daa jooga si aci dara eraya ad adag ayuu isticmaalayay oo maarata aan u fiicnayn dadka iaaaa mar aaaabemark firie a matain ereada uu istimaalyayaaa eray aboo iiga hada lagu jiro wadanka la joogo oo america ah oo isagaba ku dhisan emmigrants ninka isaga micropfoneka siiyey oo ka horreeyey ayaa waxa uu ku bilaabayba america oo dadka cad keliya oo amerikaanka ah oo ama harci ha u joogaan ama sharci darre haku joogaane keliya ay joogaan waxay noqon lahayd buu ku leeyahay meel ay taalo barwaaqo iyo prosperity so america oo aysan joogin emmigrants

iyo snacayb iyo rivalry iyo in uu war aan jirin gobanarkana uu dusha ka saaro mayerkana uu ku canaanto in magaaladiisii uu ogolaaday in dad immigrantisa oo soo qaxay oo dalkan soogalooti ku ah ay la wareegaan so intaas muaxaa messajkiisa shala dhanna uu kusoo celcelinayay erayaaa adagbu isticmaalayay oo aad u fool xun mr trump ln I, i hope inay tahay in o o ay tahay n sheekadii springfield oo kale oo ay sheegeen dibateka markuu ku jiray uu sheegay in dadka hayti ka imaaday ay cunaan bisaadka bisadaha iyo eyada dadka ay iska leeyihiin petska ahaanta loo haysto warkii waa benoobay dadkaas waxay u bateen dad iska shaqeysta sharci ku imaaday dalka sugaayana uh, tps programkii mer biden uh, ku jooga marka warkiisa wuxuu noqday wax aan maragtay fake ah inkastoo mar la weydiiyey j dvance ninka isaga ku xiga uu sheegay in ay ka rabaan keliya ay og yihiin in a dadkan heshiyaanka a aysan cunin eyada iyo bisadaha laakin ay ka rabaan keliya ina msissuega ama topicga emmigrationka lagu kiibgarayo screenka tv-ga oo ay noqoto wax laga hadlo had iyo goor maadaama uu arko إن إيشو غاس كامالا أود أبود بدن يهي تدفر بدن إيكو تاقير سيهين وإن سلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته